xilli uu sii xoogaysanayo dagaalka ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kula jiraan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka socda jiinka webiga ee koonfurta beledweyne ee ayuu guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Joyti Cismaan waxa uu amar dul dhigay gaadiidka raashinka u qaada goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Cali Joyti Cismaan, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, waxa uu ku amray gaadiid haddii lagu arko isagoo raashin u qaadaya goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab in ciidamada dowladda ay la wareegi doonaan isla markaana uu ka mid noqon doono gaadiidka ay isticmaalayaan. Laga bilaabo maanta waxaa mamnuuc ah baabuur beledweyne kasoo baxee Shabaab badan u sida ee u kaalmeynaya shidaal u wada ee u socda sideedaba oo transportation baabuur dagaal oo Shabaab la dagaalamaya maaha inuu inta beledweyne kasoo baxo jiinka webiga soo maro oo badan u geeyo biyo u geeyo islaamahooda u soo qaado xaaraan dambay ka tahay. Tusaale, gaariga u socda halgan madala wuxuu marayaa dushaa sare u marayaa adduunkaa dheer uu marayaa xalaalay buu ka hoobanayaa ceel dheeri halkaasuu ka gelaya ayada oo la og yahay safarkiisa iyo cidda iska leh iyo damaanadiisa iyo waxa uu qaadayo oobiga lagu qorayo oo la og yahay. Gaari kaloo jiinkan mari doona ama ha ka yimaada Boole Bardi, ka Boole Bardi ka imanayaana oo u soo socda dhinacaas halgan u soo socdaana dusha sare ayuu soo mari doonaa. Waxaa mamnuuc ah inuu inta Boole Bardi sarax kasoo yila jiinka soo maro uu booca soo gala urmakaa wax u keeno mamnuuc waay. Shidaalna lagu qaadi karin, raashinna la geyi karin, wax ka soo baxaan jiri karin, wax geliyaan ma jiriyaan. Haddii Alle cidda aan u ogol lahayn inay ka soo baxdo waa cid Shabaab oo isasoo dhiibtay, cid kale oo nooga imanaysa ma jirto. Hadday hadda xiniyala yihiin inaga itaal roonaan karaanna ayagay u taala hayskeeneen, laakiin inta magaalada ka soo baxo inuu halkaa eeg hadhow calaa geelay iyo heblaaya hebel tiri ma aqbali doono iyo ma sheegid. Hadda sacad ha loo dhegaysto qofka ka dhiga adeega ee gaarikiisa u soo raro maanta kadib halkaa u soo raro tuulooyinkaas ka soo bilow magaaladaba laga soo baxo beledweyne ilaa meesha la yidhaahdo Jicibow inta ka dhexaysa jiinka webiga ah ee laamigaasi maro gaarigii safar u soo qaada ee ka dhiga adeega amarka aan bixinayno waxaa ciidamada amnigu amar u qabaan qaasatan ninka u xil saaray sarkaalka dhinaciiga taago dhinaciiga ninka taago ninka waajibkaa fulinaya waxaad amar buuxa u qabtaa gaarigaas waxaad la wareegaysaa hantida qaranku ka mid yahay ciidamadu ay ku adeeganayaan ayuu gaarigaasu gelaya. War cid walba hadda gaarigaaga ilaasho waxaa saarana waxay ka mid noqonayaan raashimada ciidamadu isticmaalaya hadduu shidaal yahay iyo hadduu saad yahay. Gaariguna wuxuu noqon doonaa baabuurta ciidamadu ku howlgelayaan oo loogu adeega ciidanku ka mid noqon doonaa.